السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان هو تلفزيونك عالمي جاه يونيفرسال تي في حرونتي سنة حما قالت تل لندن ساعد واللحدي في دنمو لندن جود هانجيز كافريكا اي تاي سقال كي في دنمو برنامج كوا اي وتشي كذا مال بعد عالم كجوكتين كسور وهذا برنامج كينا تدوبات كان اي ولي بقيب كلو حيسله وحنا اعلن برنامج كيلة دي سي اسلام اركان استوديو هيلا فرديسا نمعو محمد عبدي نمع دقن مركا كوادنا انجعل هاي انا كسور دويو نمع سور دويو محمد سعيد اد بعض مهتصنتي وانا دوهي aad baad u mahadsantahay waxaan ognahay sidoo kale dawadaashiina waxay afar badan naga sugayaan waan ogahay caawa xaqii muqaaladii qaybti rumaysan ama rumaysan in xaqii su'aasha iyo waliba sheekooyinkii iyo nimco qaybti qaaska ahayd caawa inoogu tala gashay waxa xaqii gabayada nimco maxaa kale oo isleeda dawadaasha toddobaadkan markay timaada xaqii muqaalada markay timaada sheekooyinkii iyo waliba sheekooyinkii kaliya ma ahan inaan soo gaaraan su'aalo fara badan oo aan jecelahay caawa inaan nimco weydiino hadii ee beedma balse intaas intaanan u gudbin waxaan jecelnahay inaan barnaamijkeena ku daafarno shirkadaha wada fudeeyay ee taawashaan Abondera, dukanka kalay, Abondera, so arago kalay, Abondera, dube kalay, Abondera, ukane kalay, Abondera, kuwais kuwais, Abondera, dukanka kalay, Abondera, so arago kalay, Abondera, dube kalay. Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku halayn karto. GSM ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyada ugu dambeeya caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline ka Hormuud waxaad ka heli kartaa adeega DSL ka ee xambaara internetka, call waiting iyo waliba call conference. Halka aroosada ee San Launch Banqueting waa kan ku habboon in lagu qabto arooska aad ku haminayso. Holku waxa uu qaadaa ilaa iyo 350 ruux waxaana leeyahay garaash baabuurta la dhigto lacag laana maamulka holku waxa ay diyaar yihiin cuntada aad dalbato lagu diyaariyo goobta sim karka like mobile marka aad 10 gina ku shabatid bil walba waxaad helaysaa 500 oo minute oo ah free any network anytime waxa kale oo aad helaysaan internet aan xadidnayn iyo waliba text message ko isaguna aan xadidnayn oo saad rabtid aad u dirsan kareysid waxa kale oo like mobile kugu tala gashay dadka haysta sim karka like mobile inay wada hadli karaan iyaduna iyadoo aan xadidnayn oo ah unlimited hadaba meel kasto aad joogtaan bulshooy maad ka faa'iideysataan faa'iidooyinka badan ee like mobile wixii faahfaahina shaashada kala xiriira way hay aad iyo aad u maasiin shirkadaha barnaamijkeena fudeeyay oo si guud iyo si gaar ahaanad iyo barnaamijkeena ii wad sheekada u fudeeyay sidaan hor u sheegay qaybtii hore dhacan run ahaantii aan caawin kuga hayno barnaamijka qayb kale gidisan nimca dagan ayaa waxa leedahay maxamed kama maqni maasha nimca maxamed aad baad mahadsantay waa sidaad sheegtay kama maqni maasha si wanaagsan maxamed oo horta daawadayaashu aad ayay u mahadsan yihiin sidaad sheegtay waa habeen khamiis ah barnaamijku waa barnaamijka ii wad sheekada caawa wax cusub oo aan u sheegi lahaa daawadayaashayna aad aynu u jecelnahay in aynu ku soo kordhinayno wiiga soo socda hadii ay beedno hadii la haydaahdo hal xiraalo ah waayo hal xiraaluhu waxa uu ku wanaagsan yahay qofka maskaxdiisi ayuu ka shaqeysiinaya Soomaali badanna wad ku baranaysaa si fiican wa hal xiraaluhu waxa weey had iyo goor wixyaabihii ay wuxuu u badan yahay ay ku haasaawu jireen dadkeenii hore waana lagama maarmaan inaan dhaqankeenii goor walba aynu soo qaadano barnaamijkeena oo dhaqanku laf dhabar u yahay oo aynu aad u jecelnahay inaynu ku horumarno dhaqanka Soomaalida taas ayaa wiiga dambe hadii Ilaahay idhaahdo hal xiraalahaas aynu bilaabayna daawadayaashana waxaan ka codsanayaa in ay soo diraan hal xiraalayaasha ay hayaan annaga oo soo tagin doona hadii Ilaahay idhaahdo barnaamijkeenu sida caadiga ahayd waxa uu dhici doona sheekooyin muqaalo nooc walba leh hadii ay beedno inaba oo hayna laba muuqaal oo aad u cajiib badan oo aan jecelnahay daawadaashina la wareeray mid maxamed hayo iyo mid aan anagu hayo hadii la haydaahdo hadhow baydun arki doontaan xagii sheekooyinka maxamedow waa yahay sheekooyinku way badan yihiin daawadaashina su'aalahoodu way badan yihiin
qaybti rumaysay waad caawaan hayna xagga sheekooyinka waxaan jecelahay sheekada ugu horeysay barnaamijka aan caawa jecelahay daawadaashii inaan ugu daafuro nimcoy haye waxaagii masayrka waa tahay ragga iyo haweenku markuu masayrka galanayo de waa kala labo iyo wad sheekada aan ku wada sheekada gudahaan waxa la salaamayaa baahda barnaamijka iyo wad sheekada weynu ka qaadanay leeyahay maxamedow nimcoy amiino qof walba oo ku lug leh aron hanta u moodid inay gudahaan barnaamijka ay iyaguna qayb la hadla ka qaataan waxaan leeyahay masayrkii dunida waxaan leeyahay sheeko runa oo si dhab ah u dhacday waay salaanta kadib waxa soo dirtay Amina Shamad oo joogta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota wadanka Mareykanka waxaan leeyahay sheekadan waa sheeko qaas ah oo run u dhacday oo aan ugu talagalay barnaamijka waay waxaan leeyahay hooyo oo reerkeedu isku faraxsanayeen oo ninkeedii ayda isqabeen ayaa waxay dhashay 7 caruur ah waa tahay oo caruurtaas gabdho iyo wiilal u ilaahay siiyay waa tii maxamed qoyskaas waxay ahaayeen qoys ku nool nolol wanaagsan farxad bashbash khayr waxbarasho wax walba maasha Allah ilaahay u barakee waa tahay aan ku wada sheekaday waxa dhacday in qoyskii sida isku wanaagsanaa dhibaato ilaahay naga hayay dhibaato ku dhacday waa tahay anaga inta islaam ilaahay naga hayay iyo sheekada aan ku wada sheekada waxa dhacday in qoyskii 7 caruur ee gabdhaha iyo wiilasha isku jiray ee nolosha wanaagsanaa ku jiray ay dhintaan subhanallah oo ay markaa ku dhintaan hal marna ay wada dhintaan oo hooyadii meeshaas ay ku weeyso ilmihii oo dhan oo 7 caruurta oo ay jecleed oo ay intaas ku soo dhimatay oo ay wax baraysay hal mar buu ilaahay qaatay hal mar buu ilaahay qaatay way waxa halkaas dhacday cidii ina murugood waa tahay murugadii iyo dhibaatadii iyo shidadii odagii aabihi wixii noqotaba waxaa dhacday in hooyadii hooyo wax ahayd aad wanaagsan way inay niyadda ku ekeysato ay tiraahdo ilaah baa awali siiyay ilaah baana iga qaaday maaragtay waan sabraya waa siday tahay waan gartay sidaas ayaa dhacday way sheekadii bay sii waday way Amina Shamad oo joogta Minneapolis wadanka Mareykanka waxay leedahay waxa dhacday in maalintii dambe odagii xaaska lagu guursaday way xaaskii kale markuu guursaday ayaa magaaladii oo dhan ayay ka maqashay in qof kale magaaladii uu odagii ka guursaday xaas labaad ay timid way murugadii adduunka way dariskii iyo asxaabtii xaafadda ayadoo la sheekaysanayo ayaa waxa hal mar ka soo baxay afkeedii 7 caruur ahayd ee aan jeclaa maalintay dhinteen saas uma marugoynin waxaa kuwii horta inoo soo deenin af soomaaligii cusbaa waa tilay noolan jira tacsiba u taalla markaa tacsi waaba ka darantay bay iyaduna leeda marka ayadu waxay leedahay maalintii 7 caruur ay iga geeriyoodeen maanta igaga darantay maanta ayay igaga darantay dharkiiya tuuratay murugo iyo ciil iyo xanaaq allow sahlan muraha aku wada sheekada Amina Shamad marka waxay leedahay masaarkii adduunka iigu yaabka badnaa sheekada ay noqoto in hooyo Soomaaliyeed oo 7 caruur oo wanaagaas iyo waxbarashadii aqoon iyo intiiba u lahayd ay tiri waxa sabra bal odagana may ka sabartay tiri oo ay tiraado taraakaga taraatay taraakaga ayay Amina Shamad oo joogta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waynu salaameyna waxaanu gudahaan salaamaysaa qaasatan ay leedahay iga gaarsi waa nimco degan oo ay leedahay Maxamed Saciid oo waraaqdan hadda akhrisid nimco waxaan jecelahay sida wanaagsan sanay xagga dhaqanka iyo waliba guud ahaan waxyaabaha barnaamijka ku soo qaadato aaminana way ku salaamaysaa anaguna waan ku salaamnay aad ayaad aamin u mahadsantahay anaguna waan ku salaamayaa waanan idin jecelahay dhamaantiin aad baad u mahadsantahay waa tahay maxamed oo xaggii sheekooyinka sheekadan maxamed oo waxa loogu magac daray Jaseba waa kelmad faransiisa ayuuna leeyahay daawadahan inoo soo diray daawadaha aan ka horeeyay magaciisu waa Faisal Axmed waa Faisal yare Faisal waa nin fanaana hadda ku sugan wuxuu ku sugan yahay Gabile ayuu ku sugan gobolka Gabile ayuu ku sugan yahay si wanaagsan laakiin waa nin degan dalka UK gaar ahaan magaalada London Faisal uu ina salaamay salaan aad iyo aad u qiimo badan ayuu noo soo gudbiyay dhammaan shaqaalaha TV-ga inagu gaar noo salaamay cid alla cidii barnaamijkeena ku shaqale salaan aan halka lagu soo koobi karin maxamedow ayuu salaamay ayuu soo salaamay maxamedow wuxuu yiri Jaseba waxa weeyaan kelmad faransiisa oo macnaheedu yahay garan maayo weeyaan waxa uu nin reer miyiga oo ayaa magaalada Djibouti yimid macawis gaaban buu iska xiran yahay oo allihiisu Saciid sagan yahay waa nin soo shaqo tagay ayuu maxamed iska wanaagsan ba haa masha Allah iska qalbi wanaagsan oo waxa la wixii lagu yiraahdo qaadanay haye wuxuu yiri ninkii waxa uu ku soo horeeyay xaafad guud ka la yiraahdo oo magaalada Djibouti waan gartay markuu guudkii uu yimid ayuu ku yiri dadkii wariyaar ahayd guudkuna waa xaafad aad u qurux badan buu yiri si wanaagsan waxa uu yiri
waruuxa soo guriye yaal heli wani soo shaqo tagayo adduunku tarbay in waraystay si wanaagsan markaas hal guur jaseeba waa garan mayno ma garan mayno ha uu ka tagay waxa uu yimid buu yiri aan suuqi ama faras magaalihi markaas uu arkay gawaadhi istaankii yaala oo sidaa iswada daba taagan markaas uu war waxaan oo gaariya yaale markaas hal guur jaseeba ma garanayno chas wa ma garanayno markaas uu walaal ninkan jaseeba waa nin tabacday waa dhigta maal ninkan waa nin tabacday talo jaseeba kulli markii hore miyey buu ka yimid jaseeba ay dadka magaalada waxa ma qabsadaan anoo jaseeba ayo kala noqon ilaahay ha i dilin jaseeba uu ka tagay dabeeto haye wuxuu arkaba dee jaseeba buu haystaa mar haduu intan guudkiina leeyahay waxaan oo gaariyaba leeyahay wax walba jaseeba ba kulli sax wuxuu tagay dabeetana meel ahan lagu sameynayo ahan qofku markuu dhinto si wanaagsan wuxuu ahaa ducada laga daba sameeyo sax ayuu ducadii wax ka cunay haye markaas uu yiri alxamdulillaah war dhargay ha yaa loo ducay yaa dhintay ha markaas uu ninkii ku jaseeba ma garanay suu yiri markaas uu aduun ay xaal ka mar haduu maanta ninkii jaseeba ka hoyday adduun yaa macna ma leh talo wixiisii dhul ahaa wixiisii gaaray talo wixii yaa dhaxlaya jaseeba markaasuu ku yiri jaseeba imse caruuru ka tegay markaasaa lagu jaseeba ma garanayno marka waa sheekadii jaseeba uu inoo soo diray Faisal Axmed aad baad Faisal u mahadsantay waabaanu ilmayn sida haye maxamed waa aad iyo aad u mahadsan yahay waxaanu ku gudubnaa barnaamijkeena iyo wajahada qaybiisii ugu horeysay haddaad imika nagu soo biirtay qaybka hoose ee shaashada barnaamijka imika aad ka daawanaysid alaaba su'aalahaana weydiiseen ee xagga ah Facebook emailka Twitterka halkaad nagala soo xiriiri kartiin su'aalaha soo dhan waxaad arki kartaa qaybta hoose imika barnaamijka ka daawanaysid oo hadii ay beednaad nagu soo diri kartiin markaan xagee muuqaalada iyo sheekooyin far badan ay noo soo socdaan hadii ay beedmo muuqaalana aan kuga hayno bal markaan muuqaalkan waa marka ay timaado caasimadaha dunida waa gabar yar oo run ahaantii tirinaysa magacyada caasimadaha dunida tusaale ahaan waddankan UK caasimadiisu waa London waddanka Mareykanka caasimadiisu waa Washington sidaas iyo si lamid ayay wadamada kala gedisan ee caalamka ayay u tirinaysa caasimadaha kala duwan ee wadamadaas waxaan si gaar ahaaneed aan jecelnahay inaan ugu mahadcelino isla markaana noo soo dira muuqaalkan waa wariyaheena Salman Jamal Saciid oo jooga magaalada Muqdisho xarunta studio-ha magaalada Muqdisho iyo waliba nuux oo isagu ah agaasimaha guud ee Universal qaybta Puntland oo marka isaguna ku sugnaa magaalada Muqdisho balse imi ka dib ugu laabtay Puntland ayaa inoo soo diray muuqaalkan ee daawasho wacan. Now we going to do Africa, okay? Okay. All right. Eritrea. Asmara. Asmara. Ethiopia. Asaba. Addis Ababa. Djibouti. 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 Somali Republic. Mogadishu. Mogadishu. Sudan. Khartoum. South Sudan. Juba. Juba. Egypt. Cairo. Cairo. Libya. Tripoli. Tripoli. Algeria. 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 Morocco. Rabat. Western Sahara. El Ayoun. Mauritania. Machot. Mali. Bamako. Bamako. Niger. Niamey. Niamey. Chad. Djamena, Senegal, Dakar, Gambia, Banjul, Guinea-Bissau, Bissau, Guinea, Conakry, Sierra Leone, Freetown, Liberia, Monrovia, Ivory Coast, Yamoussoukro, Ghana, Accra, Togo, Lomé, Benin, Porto Novo, Burkina Faso, Ouagadougou, Nigeria, Abuja, Central African Republic, Bangui, Equatorial Guinea, Malabo, Gabon, Libreville, Congo, Brazzaville, Democratic Republic of Congo, Kinshasa, Uganda, Kampala, Kenya, Nairobi, Rwanda, Kigali, Burundi, Bujumbura, Tanzania, Dar es Salaam, or the other one is what? Dodoma, very good. They change it to Dodoma, yes. No more Dar es Salaam. Dar es Salaam used to be, no more Dar es Salaam, right?
All right. Angola. Luanda. Luanda. Namibia. Windhoek. Windhoek. Zambia. Lusaka. Lusaka. Botswana. Gaborone. Gaborone. Malawi. Lilongwe. Lilongwe. Mozambique. Maputo. Maputo. South Africa. Pretoria. Pretoria. Swaziland. Babane. Babane. Lusoto. Maseru. Madagascar. Antananarivo. Antananarivo. Very good, Hermoon. Way hay aad iyo aad oo mahadsantahay runaantii arki karteen caasimadaha kala gedisan iyo waliba wadamada markii wadankii loo sheegay caasimadii ba sheegaysan gabadha yar ilaahay ha barakee maskaxdeeda waxaana inoo soo diray sidaan hor u sheegay Salmaan Jamaal Saciid oo isagu ka shaqeeyay studio magaalada Muqdisho xarunteena Muqdisho iyo waliba agaasimaha TV Universal qaybta Puntland nuux oo isagu markaa ku sugnaa magaalada Muqdisho oo kaga mahadcelinayna muuqaalkaas bal markaana nimca dagan ayaan jecelnahay dhankeeda inaanu aadno nimca محمد آد بعض مهتصنتهاي محمد هو حال كان ويجي هري وح إنه شيكا عن كشي كي أو إنه صوت ري عبد الله محمد علي إبراهيم أو أهيت هلو هلو أرجع هلو هلو هاي أيا وح ترى إسنا أو برنامج كي هري نقلق قيب قاطي عبد الكريم محمد عدي أو كم على قاموسك قاموسك مركا وح ترى هذا الآتر أو أها قاموسك أيا إنه صو معنين تونا هلو معني وين لوغا سو جوابي عبد الكريم ان عبد الكريم محمد عاده او وقت مالنتا و هو كسغنا هره اي وشيكدينو صدر كلا بايد لكن عاديا و هو دغاي قبل قبل اي دغاي وين لوغا سو جوابي اد ايانو ايني انو غو سو مهد علينيا سلان ادو بلارن و هي نوغو سو لفاقيو كلا ان محوها غبير او ان محوها جعبره عبد الكريم وحيد وايد في عنت هاي وانا مهد سنتين وانا كجوابية وانا اكسنت بيوري اريادة ان اف صومالي اريادة انجليش كاي اف كينو برطي ان ايوغو صوماليا اينو هلنا ديار باران دينا هاي هاد ايوغو روحاد نوغا باحتان وايا ديوا با قاموس كينا ما قاموس كينا وحقاك عبد الكريم وحيد هلو وحيد هلو اوكلي يبع الله استعمالا ان محوها ان English ahaan iyadoo looga jeedin qofkii la soo jeedinayo inagu laakiin lab iyo dhadig ayaaba inuu kala leeyahay nabi yar Soomaaligeenu waa qani ha haye waaye markaa wuxuu waa hooy oo ah hooy iyo hooy waa xaga dhawaaqa qoraalku ku sugan dhawaaqi ha si wanaagsan haye waa hooy aha oo ah een fuuha xagi ragamiya waa to markii hooy hooy na hooy marka dheereysid na hooy ha iyo hooy waa ragay suuga yar ha marka yarad marka waa hooy iyo hooy laakiin sidee ku ogaareysa qaamuska duu daawanayna aan jeclaan lahaa inuu hadii uu awoodo inoo soo jawaabo qofkii soo galay qofkii soo galay ha qadka ma dumar ba ma rag ba marka aad waxa adigii baad tii oranayaa hadaa nintay waa hooy baad isticmaalaysaa adiga isticmaalaya erayga hooy hooy bay ragu yiraahdaan sax dumar kun hooy ha marka ma aha qofka soo wacay inaa subtid codkiisa ha wa hooy okay marka rag iyo kale wa hooy yar dab wa hooy sifaan marka aad ayuu mahadsay waxa uu inoo soo lifaaqay een gabay yar oo jacabre sax sheek ayaa ka horaysa waxa uu yiri gabad iyo nin ayaa facebook isku bartay ha isku bartaane waxay sheekaystaan buu waxay sheekaystaan ba maalintii dambe ayaa bi ka guurtay meesheeba facebook giiba ayaa ka tagtay way arjumtay haye ninki meel kala meel u raaco oo kala ma yaqaan halkaasun ba ayuu ka sugaa si fiican todobaad fiidnimi ay soo fariisaneyso ayuu qosugay soo fariisay haye kabadiiba walaa meeshiba way xirantay maxayadiiba waa laga guuray haye waxa uu ninkiiba halkan dabeytana isxayd xayday oo waxa uu gabaygan ayuu tiriyay waxa uu folderkii jacaylkeen habaynay faylashii xiisaheen rasaynay facebook ka soo tis qaaday markuu fiilay uu hagaagay haduu fayras galay oo waxyeelay intaad furdaamisay ahayde intaad filan waa dhaqaaqday hadaad format garaysay allah ha faxan baan wakiishay adna freedom ku siiye iyo abdikariin maxamed cadde aad ayaad mahadsan tahay waa aad baan uga helnay jawaabti maanta kadib halkaan hala ku oran jirnay hooy baan oran doonaa anigu maxamedna hooy hadii allah ilaahdo
waayahay aad iyo aad u mahadsan yahay runtii aan ka wada helnay uuna ku mahadsan yahay aan filayna dad fara badan oo Facebook iyo Twitter-ka iyo weliba markay timaada xaggii internet-ka gabadhii ama wiilka aad ka baratay aad ku taqaanid oo kaliya meesha marka laga yaabo daawadaashaasna inay inagu isleeyihiin alleelehe wax ka badan ama email iyo lambarkii iyo hala raadiyo inuu ay kaanayso imika iyo weliba qof yaqaan iyo waxaanu caasa iyo qof yaqaan iyo dariska iyo xaafadda deganta waayahay waxaanu ku gudujirnaa barnaamijkeena ee wadashaqada iyadoo weliba xagga daawadaasha caalamka meel kale gidisan aysan ahayn oo qura inay barnaamijka daawanayaan sidaan hore in kugu sheegnay toddobaadadii tagay ay sidoo kalena barnaamijka daawanayaan aamina oo sheekadii ugu horreysay barnaamijkan ku furnay oo joogta Minneapolis ee gobolka Minnesota waddanka Mareykanka ee lahayd markaan shaqeeyana barnaamijka waa dhageystaa marka waynaynu hadii goor raali ahay naga haadan dhagaystayaal daawadayaal qaasatan Soomaalida ku nool wadanka Mareykanka hadii ay been waa yahay daawadayaashii dhagaystayaasha qaasatan jooga wadanka Mareykanka iyagoo shaqeynaya marka raadiyaasha nagala socda waxaan idin leenahay mar labaad si qaas ah ayaan idin salaamaynaa idinkoo shaqeynaya sidaad barnaamijka u jeceshiin ee aad hawada kala socotiin guriga markay imaadaan ay dib u daawadaan aan kaga mahadcelinayno waxa la leeyahay su'aali waa soo bateen waa ta su'aashii toddobaadka ee barnaamijkeena qaasatan iyo wadashaqada ayaa run ahaantii soo badanay daawadaashuna ay leeyihiin fariimo iyo fikrado kala gedisan oo ay markaan la wadaagaan isla markaana ay jecel yihiin fikradooda ku wajahan in ayna weydiiyaan mar markaana toddobaadkan su'aasha toddobaadkan ee macdaganay waxa ay ka timid oo aynu jecelnahay inaan soo qaadano waris maxamed cabdullaahi oo joogta magaalada Sydney ee waddanka Australia waxaanaysa guud ahaan baahda barnaamijka warisada daawanaysa adeegga iyo qoyska iyo qaraabada iyo asxaabta aad tiri weynala daawadaan barnaamijka weynu salaamaynaadna ku mahadsan tahay iyo guud ahaan Soomaalida joogta waddanka Australia qaasatan magaalada Sydney inta kadib waxaan la yaabay tir oo badanaa aan la yaaba sababta keenta in qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed qaasatan waalidiinta Soomaalida sax inay wali aaminsan yihiin fikradda qaldan ee ah in wiil iyo gabar isjecel la iskugu diido qabaa'ilada ay ka dhasheen waa tahay waxaan leedahay wali fikradkaas inuu jiro anagoo ku jirna qarigii 21aad waan la yaaban habeen leedahay waris laga yaabay Sydney bay joogtaa inay waxaan la yaabantaa dadkii dalka joogay ka duwan yihiin magaalada Sydney waxay tiri oo aan deganahay waddanka Australia waris waxay leedahay magaaladaas waxaa ka dhacday marar fara badan in gabdho Soomaaliyeed loo diiday rag Soomaaliyeed raggaas oo aqoon wanaag muslimnimo Soomaalinimo inta bale kadibna gabdhihii lagu daray rag kale oo ajaaniba oo iminka ay raggaas qaarkood fureen ama ay jirdil u geysteen qaar ka tirsan gabdhihii Soomaalida ee la siiyay kulli ma wada habay leedahay marka sidee idin la tahay in qarniga 21aad weli dadka Soomaalidu qaarkood iyo waalidiinta Soomaalidu ay iskugu diidaan dad isjecel qabaa'ilada ay ka dhasheen isla markaana ay siiyaan dad ajaaniba su'aasha toddobaadka waa waris maxamed cabdullaahi oo leh fikirkiina nimcaan bal maxamedow aan way fiican tahay magaceed muxuu ahaa gabadha waa waris maxamed cabdullaahi waris maxamed cabdullaahi way waa aad ba ay u mahadsan tahay aan sidan hore u sheegnayba mar walba daawadayaasha way raali gelinaa wixii intii ay nala noqoto aqoonteedu inuu ka jawaabeyna anagu idin raali gelinayna waxa ila tahay warisay baryihii hore waqtiyadii hore ee wadamadan qurbaha aynu ku cusbayn ayaa arintani aad u dhici jirtay laakiin sidaan anigu in badan oo aan ka warqabo dad badanuna ka warqabaan imika waxa la ogaaday dhaqankeena Soomaaliga in dhaqan aad suuban yahay wanaagsan yahay si wanaagsan raggeena Soomaalidu inay ragga adduunka ugu qaalisan yihiin oo aan la isku doorsan karin nin ajaaniba iyo nin muxuu ahaa Soomaali ah hablo badan oo waqtiyada lagu cusbaa qurbaha guursaday dad ajaanib ah oo imika waxa jira dib u soo noqday oo guursada dadka leed sinjiga ah si wanaagsan iyaga oo weliba wacyigelin badan la sameeya in aan la guursan rag ajaaniba aad baan u yaraatay imika marmar iyo dhif ayaa la maqlaa inay dhacdo mar walba laakiin wax horena waynu uga hadalnay wiigii hore islaamnimada ayaa muhiim ah isu diidida qofka u diidaya qof Soomaali ah qof Soomaali ah ku diidaya ee qof ajaaniba siinayaana aqligaasina maaha aqli caafimaad qaba sidaas ayaan la tahay way hay aad iyo aad u mahadsan tahay waris oo joogta waddanka Australia qaasatan magaalada Sydney isla markaana inoo soo dirtay su'aasha toddobaadka iyadoo daawadayaasha alaaba ay leeyihiin fikrada kala gedisan waa waris maxamed cabdullaahi oo joogta magaalada Sydney ee waddanka Australia run ahaantiina si qaas ah inoo salaantay waan kaga mahadcelinayna ay nimcay ka dhawaajisay ragga Soomaalida inay yihiin rag ugu qaalisan dunida laakiin sidoo kale aan la iloobi karin dumarka Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed inay yihiin kuwa ugu quruxda badan qorbihii marka la yimid haweenka waa loo arkay haweenka ugu quruxda badan ugu qaalisan ugu sharafta badan ilaahay ha noo deysto aana hooyo gabar intaba ah iyo walaal intaba ah waxaan jecelahay bal markaana xaggii muuqaalada iyo dhamcadagan muuqaalkeena u hayso maxamed aad ayaad u mahadsan tahay
wariye aad u qiimo badan oo aad loo jecel yahay, khaasatan anigu barnaamijyadiisan aad u jecelahay, ayaa maalintii ciidii goob uu joogay ayaa waxa uu inoo soo duubay muuqaal aad u cajiib badan oo indha sarcaad ah oo weliba indha sarcaadada anigu aanan hore u arki jirin ah. Bal daawasho wanaagsan. waxaan jecelnahay inaan idin tusno nin mucjisa ah oo bartamaha magaalada London jooga oo isla mar ahaanta isagu wax uu ku tiirsan yahay ama ku fadhiya aan jirinin, laakiin hawada fadhiya cagihiisuna dhulka ay kor uga qaadan yihiin. Hortiisa waxaa taalla daasad ay ku qoran tahay xarig ku xiran yahay oo sunuudda la siiyo uu ku aroorsado, iyo ul yar oo gacanta ku hayso daasaddu ay ku xiran tahay si aan loogala cararin. Laakiin ninkaanu meel uu fadhiyo haba yaraatee oon hawada ahayn ma jirto. Bal haddaba waxaan eegaynaa markaan siduu u fadhiyay iyo xaaladiisa say tahay waanu la yaroo wareegaynaa. Weli waxaad daawanaysaan ninka odayga ahaa oo hawada fadhiya oo haba yaraatee saad arkaysaan bucur ka fadhiya, haddana gadaal ayaan ka soo maraynaa. Waa maalin ciidul adxaa, dad fara badan ayaa halkan isugu soo baxay. Naa waxaad aragteen halkan wuxuu yaalla goo cas oo markuu qabowgu soo dhaco uu ka wado ummadda taagan oo dhanna waxay la yaaban tahay ninkaanu siduu u fadhiyo. Kullina waxay ka qaadanayaan sawiro, dadkuna way qoslayaan ayagoo la yaaban xaaladdiisa iyo sida ay tahay siduu ninkaanu u fadhiyo halkan. Bal markaan aanu hoosta ka yara gelino waan yara fadhiistay si aanu u eegno waxa uu ku fadhiyo. Cid garanaysa haba yaraateena ma jirto. Akaasi laga weyn islaanta yar baa shilimaan siin isuu salaamayaa. Waa nin nool oo caadiya, ma aha sana meesha yaalla oo hadlayaa wuuna sheekaynayaa. Gabadhaasaa tiri waa isla kaa sawiraya, waa kaa garabka haysta, waaba asagii oo romantiga hagaag. waa tahay kaasi wuxuu ahaa Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, isagaana idiin faahfaahiyey muuqaalkii waxa uu ku saabsanaa sida aad u daawanayseen bana aniguna u daawanayay. Waxa uu joogay bartamaha London waxay ahayd maalintii ciidii ciidul adxadii. Waxaan umaleyn inaad aad uga bogateen, anigu waxaan ka yaab sida uu u fadhiyey ayaan anigu aad uga yaab, aniga oo weliba indhuhu ii daaleeno maxamedow iyagay hoosta wixii casaabaan u qaatay kursi mar. Halkan wuxuu yaalla goo cas oo markuu qabowgu soo dhaco uu ka wado ummadda taagan oo dhanna waxay la yaaban tahay ninkaanu siduu u fadhiyo. Kullina waxay ka qaadanayaan sawiro. markaasna haddana wuxuu dhexeeyey waaye, hadna maxaa kula yaaban? Waxaan ka helay qaybtu Cabdixaafid leeyahay sanam ma aha, waa qof naf leh, waa qof caadiya, waa kan dadkaslaanta yar baa shilimaan siin isuu salaamayaa. Waa nin nool oo caadiya, ma aha sana meesha yaalla oo hadlayaa wuuna sheekaynayaa. Gabadhaasaa tiri waa isla kaa sawiraya, waa kaa garabka haysta, waaba asagii oo romantiga iminkana romantic buu matalaya. Haddana wuxuu leeyahay inu qof naf leeya waxaa ku imanaysa waa dadka sawirada la galay. Cabdixaafid baa aad inoogu faahfaahiyay runtii, waanad aad baan uga bogateen baan umalaynaya. waa yahay nimca, aad iyo aad baa umahadsan tahay. iyo weliba Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, iyo weliba muuqaalkii indha sarcaad ka daawanayseen, iyadoo runaxaantiina muuqaalada indha sarcaadka toddobaadkan iyo toddobaadkii ka horreeyay intaba ay nagu soo badanayeen daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan ay noo soo dirayeen, balse midkan waxaa mid runaxaantii si gaara loogu soo duubay barnaamijka oonu kaga mahad celinayna Cabdixaafid. bal markaana qaybtii xiisaha lahayd aad wada sugayseen oo runaxaantii toddobaad walba aynu isku dayno inta ugu kooban ee ugu muhiimsan inaanu kasoo qaadano waa rumayso nimcadegana waxaa leeyahay daawadayaasha caawa soo wada diray waa saddex daawado oo kala gedisan, saddex qofood ayaynu ka qaadanay. daawadayaashu waa badan yihiin runahaantii, laakiin saddex qof ayaynu ka qaadanay. iminka waa Daahir Muuse Dhagaweyne oo jooga magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. wuxuu leeyahay rumaysa ama ha rumaysanin, kooxda kubadda cagta ee ragga ee waddanka Shiinaha ayaa waxaa loo sameeyey qalab casri ah oo ay ciyaartoydu ku tababartaan, iyadoo qalabkaasna uu yahay qalab iskugu jira noocyo kala duwan, balse laga xusi karo buu yiri inay ku jiraan sariiro ay ku dul seexdaan ciyaaryahanadu xilliga habeenkii ah, uuna qalabkaasi dhisayo muruqaha jirka oo dhan adiga oo jiifa habeenkaas. Rumayso
ama ha rumaysanin waxa ay noo soo diray qaybtaas daahir muuse daadir muuse dhagaweyne oo jooga magaalada duxa wadanka qadar saddexdi qof oo deyn ka qaadanayna qofka labaad waa hani abduqadir ciise oo joogta wadanka netherlands waxa leedahay rumaysa ama ha rumaysanin magaalada london ee xarunta wadanka uk ayaa noqonaysa caasimada adduunka ugu wanaagsan marka ay timaado xagga isticmaalka gaadiidka dadweynaha rumayso ama ha rumaysanin waxa ay leedahay dawladda ingiriiska ayaa sanad waliba dib u habeyn ku sameysa gaadiidka dadweynaha iyada oo lacagta ku baxda dib u habeyntaas lagu dhisi karo sanad waliba magaalo ay ku noolaan karaan ilaa 3 milyan oo qof rumayso ama ha rumaysanin qofka saddexaad ugu dambeeyay qaybteena ay caawo fursad aan u siinayno inkastoo daawadaashay farbadan yihiin waa daahir maxamed yuusuf oo jooga wadanka norway wuxuu leeyahay rumaysa ama rumaysanina qaybtan oo aan tahay soo jeedatay waxaa kordhay 10 sano ee ugu dambeeyay tirada haweenka ama dumarka Soomaalida ee daawada horyaalada kubadda cagta iyo sheekada aan ku wada sheekada wuxuu leeyahay marka haweenka hadda waxay ku bateen inay daawadaan xaggii kubadda cagta ayuu leeyahay ina ciyaaraan waxba kuma aha waxa uu leeyahay waxa kordhay 10 sano ugu dambeeyay tirada haweenka ama dumarka Soomaalida ee iyagu daawada horyaalada kubadda cagta ay dunida iyada oo tani ay dhalinyar waliba ay dhalinyarada markay tahay ayna tanina ay dhalin karto buu leeyahay ay keeni kartana heshiis dhexmara qaar ka mid ah ragga iyo haweenka dhalinyarada ee Soomaalida oo badana isku khilaafi jiray daawashada kubadda cagta oo dumar misalsal rabtay daawada misalsal bay rabtaa asaas buu rabaa marka badana maadaama isku khilaafi jireen oo dumarka qaarkood hadda heshiis bay marka wuxuu leeyahay dumarka qaarkood ama badankood maysan xiisay jirin kubadda rumayso ama rumaysan saddexda qofood ayaa ku soo koobayna waa daahir muuse dhagaweyne oo jooga magaalada duxa wadanka qatar hani abduqadir ciise oo joogta wadanka netherlands iyo daahir maxamed yuusuf oo jooga wadanka norway waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijka aan uga qayb qaadateen bal markaana xaggii sheekooyinka iyo nabcadagan waa hagaag maxamed kubadda waanu ciyaari doona haddii alla yidhaahdee ma dheera sheekadan waxaa la yidhaahdaa iga siida ha igu soo celini ha igu soo celini waxay noo soo diray abwaan abdifataax mayraf oo degan dalka uk magaalada london gaar ahaan east london waa yahay xagga bariga wakaas waxbay nooma jiro jaarbiina leeyahay nagama foga maxamedo sheekadan waxaa la dhahnaa iga siida ha igu soo celini waa oday iyo islaan waan garta isqabay oo da'ah buu yidhi oo keligood markaa degan meel yar oo jees ah jeeska inagu badanay igu nagu badnaa wiigii hore jeeskaasay todobaadkanoogu jiray doorka waxaan u malaynaya jees inaa garanaysaan macnaheeda oo aanay u baahnin inaan faahfaahiyo waa tahay waxa uu yidhi waxoogaayo aryaba haysteen nin waraaba la yidhaa ayaa bartay reerka oo mar walba soo booqdaba odaygiiyo islaantan uu ogaada waan garta waxa uu maalin walba habeen walba uu la tagaa neef kamida xoolihii si wanaagsan maalintii dambe ayuu odagiina naamulaax waxa aynu samaynaynaa halkan dhexe ee uu soo maro waraabo ee u dhexaysa xerada iyo guriga waa inaynu god dheer ka qodna si ugu dhaco waaya god sirada qodiibaa wuxuu yihi la qoday babad sii karatay dabeetana godkii baa la qoday buu yihi maxamedow tatambaa darane dabeetana godkii markii la qoday ayaa wuxuu yihi la hadoodilay waxbaa la saaray waraabihii oo xiimaya oo halkii u bartay hundhuqda haya ayaa dhoo ku yidhi godkii dalaq buu yidhi odaygii bay isiri dee soo ka gaadh oo soo qabo uu kula dhacay odaygii godkii islaantii mulaaxo oo tib la ordaysa oo dee arigeedii muxuu ahaa lexdii na daylo waxbuu halkan tiray magacyo badan si wanaagsan mid walba dee ka dhex arkaysa ayaa wuxuu yidhi soo cararta kiyo tibtii la ordaysa tibtii haruurka waa tib weyn maxamedow ayadoo la carareysa tibtii bay isla soo dul taagtay godkii odaygii ilan waraabihiibuu godka kula jiraayay waxa uu rabaa inuu ka baxo godkan waraabuhu odayga oo aanu ahaa mana aaminaya hadduu israado adigu ka baxo isle haddaad baxdo dee wuu kugu soo dhegay ku cunay adigu ku cunay ha kaa horreeyay waraabihii baa kolbay israahda godka ka bax laakiin kama bixi karo markii dambe maxamed oo baritaar waxaa la yidhahdaa qof cadiban oo ama gaari koraya ama meel koraya marka sidaa loo qabto sidaa loo yar riixo ayala caawiyo ayay soomaalidu baritaar tidhaahda waraabihiibuu baritaaray uu sidaa uu caawiyaba islaantii bay lintib halkan la taagane kadhow madaxay kaga soo dhufata wuu soo noqdaa naa iga siida islaantuna way dhaga culusta
الكاس أيو أضايقي كم أضح بيلي قد كي أيانو تي بيقول نقضي بويري عبد فتاح ميراف أد أيادو محطسان تهي وانا لسكاي لعنين طونا بالشيكو إنتا وأي هاي هذه أدوم عصام تهاي يدو ولي بقى نكوسي لو نحكي جوي جبدي يكون عندك برنامج كنا عو حسران قصهاند ولي بمقال والناس الصعود نمعنا مقال والناس الصعود لبدي مقال وجود بس برنامج كنا نيني هنا هدي بيدمو سلام تام وحكي كتب وضد كنيوزيلند إلا أستراليا إلا نيوزيلند إلا أمريكا إلا كندا إلا يوروب أفريقيا آسيا يا حمود الدولة الفرق بدر إنه جو حيران أنا أدو جمعت علنا البرنامج كنا سيدو جو حيران هين إن السلام يقولي بس قصهاند الناس السلامان وحلا ده هاي جود هم بهذا برنامج كنا السلام يا ياسمين أبيب وجود وضد كنيوزيلند وهي سيدو خلي لا ده أصحابته قرابته أنت إن جعل وأنا قارنا سيدو كل وين السلام يا وأنكم عصمت هاي وأنا كقادنا بهذا برنامج كي السلام يسا وأنا مركي يقول ريسي أدين لسه حديرة بلا ده هاي أنا جو أوجو وضد كنيوزيلند وهي هاي أنت سبكم عصمت هاي السلام فربنا يا نلصو درا وحنجعلنا بمر كان حقي مقالة دي دول مقالة دي كل كتسين تدبات كان مقال كان وح أو كم دي هاي نكي يهوي نيدي أقول قابنا الدنيا وانكي يهوي نيدي أقول قابنا الدنيا أي كل ماي واتمحن طاوشوا عن Recently, for the first time ever, the smallest woman met the smallest man. It was quite an extraordinary moment. The atmosphere was magic, and you could see everybody was smiling, and there was something very special in the air. The shortest woman in the world is Jyoti Amge. She's from India. She was born on the 16th of December 1993, and she's 24.7 inches tall. Jyoti's record has been recently verified and she's now the new shortest woman in the world. She will make it into the new book alongside many, many other record holders. That's it, Chandra, wave. The world's shortest man is Chandra Bahadur Dange. He's from Nepal and was born on the 30th of November 1939. He is 21.5 inches tall and also he is the shortest man to have ever been verified in history by a medical team. At Guinness World Records, we have the privilege of seeing amazing record breaking throughout the whole year. And in September, we get to reveal the latest and the greatest in the new and updated edition of the book. Well, yeah, I see that when I said one, Ninki, you will be a winner, the Ukamna Tunida. Hadaba ninkaas ayaa waxa la leeyahay waxa uu dhashay waddanka Nepal, waxa uu dhashay 30kii bishii October sanadkii 1939kii. waxa aan sidoo waxaaynka markii timada ayduna haweenaydaas waxay u dhalatay waddanka India waxayna dhalatay 16kii bishii December sanadkii 1993 waan labada qofood ee ugu gaagaabnaa caalamka nimca dagan ayaa waxay leedahay aniguna meesha kama maqnay maadaama aan aragno dadkii gaagaabnaa ee caalamka oo iyagu kulmay maxay noo haysa nimca maxamedo hadda dadkii gaagaabnaa qaadatay aniguna maxay noo haya muqaalka waxay noo soo diray horta intaanan gelin Cabdirsaaq Cali Caato oo joogo dalka Turkiga waa nin u dhashay waddanka Turkiga oo guursaday gabadh Syrian ah laakiin waxaan idin ku doornay talo bal ila daawada Closer to cloud nine than most of us as the world's tallest man ties the knot Turkish farmer Sultan Kozan, who holds the world record for tallest living man at 8'3", married 21-year-old Syrian Merva Debo, who at 5'8" barely reaches his waist. I have found the woman of my life after a long search. I am truly happy for that. So love really was in the air as the couple wed in Kozan's native Turkey with over 1,500 guests and an appropriately tall cake. ninkaasi wuxuu ahaa ninkii adduunka ugu dheeraa oo arkaysan gabadha uu guursadeena inta ay leekayd ilma yar uu dhalay bay u eekayd asa ahaatee subhanallah adduunyada ilaahay nooc walba uu abuuray waxaana uuna tusayaa muqaalkaasi inaan dadku istiidi karin ama ha dheeraado ama ha gaabnaado inaga horena u soo aragnay labadii ugu gaagaabnaa
way hay sida aad la socotiin barnaamijka waa ee wajaykada qaybta hoose ee barnaamijkeena aad imika ka daawanaysid daawadaasha balba caalamka joogan waa xagga Facebook Twitter ka iyo emailka hadii aad barnaamijka daawanaysid khaasatan daawadaasheen iyo dhageystayaasheen aalaabaynu jecelnahay in barnaamijyadeena naga qayb qaataan waxaanu jecelnahay in aad qaybta hoose ee barnaamijka iyadoo qaybta boga ee wajaykada uu gaarayo in ka badan 12,000 qof waxa jira bogag far badan oo ee wajaykada loo furay midka aynu leenahay waa mid ka badan 12,000 qof ayuu leeyahay marka imikaad ka arki kartid waa xagga ee wajaykada oo Facebook keenna Twitter keenna email keenna waa midka saxda oo ah midka aad imika barnaamijka daawanaysiin nimaad dagan ayaa waxa leedahay maadaama intaas oo dhan aynu hayno waa markii iyo xaqii gabayadii ee aynu aragna maxamed oo aad ayaad u mahadsan tahay muqaalkan waa muqaal aan aad dadka ugu hayay oo abwaan ay aad u jecel yihiin ayaan noo hayaa maxamed waa abwaan xasan gani oo ka hadlaya dhaqanka roobabka bilaha sanadka intaba waxa af Soomaali lagu yiraahdo aad inoogu faahfaahinaya walaw aan waqtiga goob joog aniguna aan ahaa bal daawasho wanaagsan inaad ka helisaan aniga ogey goobaha sanago taray ay ku dhawdo doobare ku ciisay indhaha malaa tirada baahiyo miraale dhaqayo gudgudaha dhaban dhabay ilaa uu bixiyo dhaanaga iyo koonbaday meelaha uu ku dhagaysay mid kana dhabgudaha ilaa tir xareeduna kubta dhiga badan iyo aqalyada jaamaha dhacaadidu jiifto raxa doobi dhaashi biraha dhawaaqay dhawno oo yar dhigti maqashin jaasha oo barada to dhaashay gurteediyo xarfana iska dhaalilay xilkeedii dhunyaday ka dhalqaday biyaha iyo وبخو دمه سو دبلها اسيستيو مارو اسكو ديري او لوغو كلا دحاي دريمودنا دوخيه كلا دلين عليتي يلو كيتيدو او غيدا دايرا لاكا دورا سوت كو ماركا اداقلبا او سو دحا هولو ديري دو سهليه ريس دي قدا اي دعالي بيلاها او حاجه دمه سو من لورو دوتو وري او غدا كو ديبسيو ديخيه مراغيو دي تامغوليو بيري غلوليو او دحا مستليغو دامي دغولي deegay sarto dirta geed badalkii deegay subux sabay mar kuna dhaxad galay saaxna ku dhaarsay oo ku biyo dheefiyo ta faruub saafiyo oo mashaas dheeyo himir sidoo ma gure dhobo oo sa ku maraysiyo deegay iyo marar kuna oo baan dhidito mar biyo dhib ayaa ka soo dhigtay deegay fiilay iyo bulay dhiib xiyeen oo ciid dhagan iyo doobado hayno dhiga halay ondu wareetii lagu arag dhibi qoo jiraadkii lagu dhixin udurkuna ku dhixin wariyay bal habeen ku dhaxawadan daraartii la kulayn dhan xawadoo xawadu tahay wana ciyadullah dhowr baal lahayn oo reeraha isdhan ciyaar daawadoodu nabad tahay baarkina ugu dhaay oo dhiiro waaweyn daraad iyo dhitiya ciir gooni loo kala dhigay oo dhowreedii iyo dabadhowgii geeri iyo dhaydiiday turayay oo dhaayi balso yaari dhiban daraadeed qaar loogu dhufo dheeraadi kuliskii ere gaad leh ciirtay ku dhacatay godol yaraa dabeedo oo dhaqasho doblo halka ay yara cadeeyay tagii hore sanad buugeera iyo reer baa sarxi qaadan la marjin sigaar ma abti dumar ma yaqoon tan to marka teera ay ku giski maadan la ciyaaro ila fiyo noha tani ka aha aparta jiro degamri ay yaraa soo marto taraso ad bujeega la mooda ما تقول صمرتو هذا كم تستحضروا بخيوتي مرقا لو تروح تقول لي بتو قول سكت شنو بتجي روح بعد كيف تجي تو ما تقول تو ما شاء الله اول ما شاء الله مرقا غيرو وهو وهو شاء الله عم بقول حلي بحلي رأي بدر أو ناس كأكن يجيب تيران عايك صبح يعاون ayaa qori subaxa tabay tuu iska ilaaliya ninka maartay dhaqashada badan leh oo iska ilaaliya baa in ee xiyada iyo dhulka iyo xawdhaba oo dhaqashada doblo tamadkiisa dhowrto dididkii hablaha iyo ka fogaaday dhaantada isagoo dhadhabid naceb dhaqsagooda ku qaato ka soo baxay dhaamay oo uu dadalaan oo dambarkii la soo dhacay dhulaha ka daaso iyaguna dhadhabili dhigid loo qaato dhamay walidkoodii ciidaadkii iyo markii kala maqan yihiin reer iyo muxaa geeru caruurtu waa yaamsan marka waxaan lagu yaam inaanu ma ahayn kursi ah yimiska ay ka qaadayaan ma aha deer rashkii igna kugu markii geeru dhala ee la isku tago ay caalaha cabaani toro dhuxma deeqa marka dambe caala diidan ay dhalaan iyo waxa jecel yihiin
waa tahay kaasi wuxuu ahaa muuqaalkii xasan geni oo aad inoogu faahfaahiyey dhaqankii inoona raaciyay gabay goobta waxaa ka muuqday allahu naxariistay gaariyaa ka muuqday hadraawi suldaan yar iyo caliseenyo ayaa ka muuqday goobtu waxay ahayd somali week sanadkii 2009 ayaa ahayd mar nagu soo booqday dalkan UK magaalada london gaar ahaan barnaamijkii somali week anoo uga mahad celinaya muuqaalkaas ayaan maxamed cashuur oo inoo suurtagelisay in aynu helno xasan gani oo aynu dhegaysano suugaantiisa in badan ayaanaynu u baahnay inu aragno isagoo sanadkan laynoo soo noqday laakiin sanadkaasi waxaa sanad aad u qaaliya xasanoo aynaan muddo arag ayaynu goorta kula kulannay goobtaas habeenka aniguna goobjoog baan ahaa aad baanan uga bogtay inaad ka bogantaen oo ka hesheenna aniga huba waay hay daawadayaal waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeenna ee caawa ee toddobaadkan ee iwa jaykada iyadoo weliba muuqaalo kala gedisan qaybtii rumaysa ama rumaysanan xaggii su-aalaha iyo weliba muuqaaladii xaggii indhasar caadka intabaynu kusoo wada qaadanay oo aan kaga mahadcelinno sidoo kale daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga hadday yihiin kuwa jooga waddanka maraykanka oo iyagu ah kuwa markaa daawadayaala islamarkaana ah dhegaystayaal oo barnaamijyadeenna ka dhegaysta xagga raadiyaasha iyagoo shaqooyinkooda ku jira oon si qaasahaned uga mahadcelinayno siday barnaamijka ugu xiran yihiin gabagabadii gunaanadkii waxaynu jecelna alaaba inaynu sheegno dadka markaa hirgeliyey inuu barnaamijkeena iwa jeekada toddobaadkan uu baxo aan ka bilaabo xagga maamulka waa xamduuni abubakar injineer axmed iyo weliba cabdalla cumar mudiir waxaan sidoo kale ka maqneen madaxa guud ahaan xagga wararka iyo weliba barnaamijyada maxamed axmed xaaji cagmadhige waxaa la iloobi karin alaaba farsamo yaqaanadu iyagu markaa gacantooda kaalin lexaad laka qaata barnaamijkeena oo xagga farsamada caawa si hagarlaanayda u fadhiyaan waa cabdixakiin alfagi iyo weliba sidoo kale aliim cali naaji ayaa meesha ka maqneen cabdiqaniba ayaa meesha ka maqneen waxaa u muddaa inays u kala harin waxaa aalaba la iloobi karin aamiin caamir maxamed iyo weliba gabadhiisa jiija amiin oo aalaaba barnaamijkeena gacan lixaad la ka geysta sidii loo hirgeli lahaa waxaan iloobayaa qof muhiim ah oo iyaduna qeyb libaax leh barnaamijka ka qaadata nimca wasaad sheegtay maxamed qeyb libaax le ka qaadatay barnaamijka habboon deeqa oo kriimo waxyaabo badan oo aad u qiimo badan inoo soo kordhisay hase ahaatee wiika dambe aan idiin faahfaahin doono haboon waxay goor walba idin leedahay waan idin soo dhoweynayaa gacmo furan muuqaal barnaamijka aad daawataan ha ilaabin taariikhdiisa
أي حبون دين لا تهاي أد يعني أم هاد سنتهاي وحأنا إلها بكرن أو أن أم هاد نقيا عبد حافد محمود عبد حافد محمود شامع أو مقال كي أت كبوجتين وحأنا إلها بكرن أو كلا أيان محمد عشور أو هذي يقول ناس صورت جلسة برنامج هذا صومالي ويك أو أنا قم هاد علنيه مقال كي أت كوقي ما حبنا كبيجي حسن جني أيان قم هاد نقيا يذن أيان تعوض يا لدك يدق يستي يا لدك هرنا مانتين والدين ما هاد نقيا سيدقروح تبطن نقل سو قيب كشان كورول بس إذا أنا ولا سو حريدان وح أنا اللي ديك السو جينا ويك سو سو ده هدي لهاي راحته هل حراله ويك واي هاي أدي أدب مانسنتا ونمع محمد عبدي دجن يولي بأني قام محمد سعيد الصحاف يجود أهان بهذا البرنامج كنا إيه وشيء كذا أو إسكو دوبان أو مير وبعد عالم كذا جوتين إن الله سدا يو نبت كلي Oh, my God.